إن شاء الله وعن قاعدة أن infections during pregnancy كا infections ده كده هو إذا أنت أورك إلى هذا هاي أنك عند دونا هدو إلى إيريا إن شاء الله تعالى أن أنت مكوكو دي جرنو عشر كينا حاليا وإنا أرقنا إرأي دانا لسوق الجابية LFT Labor Function Test BA Pulmonary Embolus Pelvic Inflammatory Disease Polymerase Chain Reaction إدو أنت بدأ لسوق الجابية 4 times daily وإن داوين كوكلة تلقاتو أفر جير مالانتي يو تي دي اس أو لازو جاي 3 times daily يو رينال فانشن تيست لو دا ماركا ال اف تي يو ار اف تي وهي كوكل دو ان ليبا يو رينا ليبا اكتني إن اي كاليهين هيباتيتس سي فيروس يو هيباتيتس بي هيومن بابلوما فيروس يو هج اس جي أولوسو جاوي استرزول استرزال جنكوغرافي يو هجز بي هربيس سيمبلكس فيروس هج بي اي جي وانت بغن ايدنا نعيالي رادو إبتايتس بي هيمو غلوبيولين يو هبتايتس بي فيروس انترايوترين ديبايس انترايوترين جروث ريتارديشن إن شاء الله تعالى CD4 cell حلو يا غالي نوع كم إذا بروتين كواي إن وعن أنت بدن لفيريا بروتين كا أنت بدن يكجرو جلايكو إن قبطة سكر تاع أنت بدن الله كفيري واي ونوع كم إذا بروتين كواي وحيا له سلس كل واحد برواي فيديو رأينا حلو يسوع جاي بناريال ديسيز ريسيرش لابوراتوري inna badan waxa laga yaabaa inaan aragno ama eray markaas laga soo gaabiyay US ontoban loo jeedo altera sam erayaan inaan aragno laga yaabaa sagana waxa laga soo gaabiyay prevention of mother to child transmission inta badan aragno dhici karto ECG electrocardiogram so called EDD wa expected date of delivery sadar dad markaan EDD dan markii laga hadlayo waxa lagu ogaadaa hooyada goormay la rajeynayo ama ay ku aadintahay dhalmadeeda waa approximately waa qiyaas madama ay tahay waxa lagu ogaadaa markaas laba siyaabood maalinta caadeedu ugu dambeeyay inay ka jirto saddex bilood tusaale bisha aadan ku gudujirno waa bisha bisha koo iyo tabanaad ee labada kun iyo labaatanka dabyaaqadeeda maana maadaama ay tahay bisha koo iyo tabanaad waxaa la sameynaa markaan waxaa laga jaraa saddex bilood tabanaad sagaalaad sideedaad abartinkeeda laga yaabaa ama dabyaaqadeeda inay kusoo aado dhalmada hooyada uurka haddartaan ay qaaday ee sanadka kuwii labada kun iyo labaatan iyo kowda ama waxaad samayn kartaa sagaal bilood oo bisha aad ka xisaabsanaysid lagu daray todoba maalin maanta jeermaa maanta waxaa waaye taariikhda labaatan iyo lixda bisha kow iyo tobanaad labada kun iyo labaatanka waxaan leenahay balas 9 months oo ah hooyada inta uurka ay sido lagu daray 24 ta waxaan ku darsanaynaa 7 maalin oo inta hooyada uurka ay dhalmada ay sugeysa ah 1 week 7 maalin 26 ta oo lagu daray maxay noqoni hal bil 4 maalin ka qaad hal bil oo ay noqonayso maan okay waxaad saddex maalin saddexda bisha kaleeto oo markaas sagaal bilood inta xisaabeena bisha sideedaad maalin saddex ilaa hal bil bisha 12aad inta kaga dhignay maxaa soo harayo sideed bilood ay wado marka darteeda buugta qaarna waxay dhahaan 14 maalin ay ka dhigaan buugta qaarna 7 maalmood ay dhahaan it means markaad waxaan rajaynayna saddexda bisha ilaa iyo
إلى أفر طوامك بش سديدات أنت أودها سهويداس إلا رجينايو إيدي ديدا أم أكسبكت ديت أوف ديلايفري ديدا مدوداس إلي كو جانتا أما سام حسابو أما ساس حسابو إسلميشي ويسوامان سادرت مركان أما تسدع بلوت آكي جرتيت بش آهات أمكو قوب جرنو طوانات إيسا غالادات كي جري سديدات كو بسو أهل إنتنا حديثات عن حسابنا بشا تطلبي طوانات قلب لك قوادين سديد بلو نظيفة كسوارتو بش سديدها دوا مركان معلمان مركا اسكو درسني سدح بش وحي كدن بيو إلا رجينا نغنم ميش أنا كمان مرنا قدر كي الله وحاد أكرتو مدودة رجينا سكهرين نغنمتو وقت يلا شيئين وقت كلاتة من يوكو درسوا مانا دي أكرتو مر. لكن وقت يلا مديل جارو مرو البينا حاضر نغنمتو وقت يلا لوكو دجرة سكوتي دوا معنا سو قال يس أروح على لجدة إرثر الصاج سدمنتيشن فيت ESR انت بدل ما حلو وهذا هذه هي كاسين هي RBC هي WBC هي وحي راس هذا هذه هي كاسين هي وها مش بعد مكان انفكشن انه جرو هذه هوس كاسين هي ام يجري هي انت لغير بينه وها مش بعد مكان انه جرى انيماتيك انه جرى صالون كانت افريج وها الشيء لحدا الى يو بقول هذه هي كبتان وها الشيء انه جرى انفكشن هذه كيري هي افرتن يميلها سيدي سعد عينا أي جاب يربو، إنني إذا ديرت بلاسل إسكي إسم بسمين، وحميش هو قاعد مركان يجاري نهيفاي، كوي دنتين وحكابل بايو يجاري إنه يرانا. حليه بطان قارمة واي مركي جرك يدفع عين أما جرك لصوب برانة بطان. هذه بي بدي هي مركان وحميش هو قاعد إن إنفكشن أوجو. لو حلو وجاز مركي. هي ما قلوا بيلين الله سو جابيو HB. سلامي دا كوها الله سو ده بتاسهم هيدروليت تي دي اف او انت انت بلاو اسكو حكتو ايين داوين او انا ارنا لا ياو تنوفا تنوفافير يو نيفارابين سي تي كمبيوتر توموغرافي واي اي ار تي و انتري تروفال ريتروفيرال فيرابا يو تري تي سي الله سو غابيو لاموفيدين انت بدنا نقارن لا ياو هريدان او NVB gas, TDF, yo, 3D, C, that's it. I can talk with the German in arena. Okay, and Tony Marka Waitai, assignment Tiller Rabo, of Wulbo, you know, Marka City, Usura, you, Unwakizu Vigado, CD for Celis gas. Okay. Infection during pregnancy. Infection can occur. And who can do it? Can do toxoplasmosis in pregnancy. Or how badan? Into badan way. Infection can have the kaban. Usababo ini dado abortion and miscarriage. Wahyala kene. Kemetai. Hoya ang lagi dawin nyo adatay in unagas normal ay ulo Chadar Markan definition an infection caused by single cell parasite called Toxoplasma gondii found in the domestic cat. Wa infection in the badan cause gareya ama sababa hal unugle ama hal single cell wa hal do o parasite diris ku noola ah taaso lo magacdaro Toxoplasma gondii lo magacdaro Toxoplasma is found wa laga hela in the domestic cat حيوانات كربايدا قالوا اما حناني سنو infection is often asymptomatic infection is in the bottom وح علامه مالهم it's also acquired through eating raw and undercooked vegetables and meat in the bottom markan وحا لغا هلا اما قدشان ادروين كانيتي انتوينكا سدا فيعان لو كرينين اما اعنو ايغو عيرينكا eating room waa kuwa xeerinka aan ku cunno oo inta badan qudaartan ayaaran kamid ah korotada iyo wixii la midka
undercooked vegetables oo markaan qudaarta la kariyo kamida aan si fiican loo karkarin ama dab si fiican u karkaraa loo karinin amase ahayn meat ama hilibka keeni karo cause and risk factors walaxaa sababo iyo halista markaasi tii fududeyn kareed waxaa sababo saan horu kusoo sheekeynay waxaan dhahnay eating raw undercooked and meat or ingested soil contaminated with toxoplasma oocysts waxaa sababo kara markaan cuntooyinka ceyriinka loo cuno cuntooyinka si fiican aan loo karinin oo ka mid ah hilibka iyo sidoo kaleeto in la laqo caarada wasaqaysan ee markaasi tii ay ku jiraan toxoplasma oocysts oocysts marka waxaa la stage-ka ka horeeyo cystiga waxaa loo yaqaanaa markaan oocysts which are excreted in the feces taasoo inta badan sameeya dadka sameysa xayawaanaadka feceskooda saxarooyinkooda oo ah infected marka ay saxaroodaan ayagoo wasaqaysan ama infection leh oo taas u ah markaas marka waxaa dhici karto inta badan qoyooyinka markii uurka ay qaadaan waxaa dhici karto carada oo kaleeto dad cunaa jirmaana ama dhuxusha waxyaalahaas ay ku dowl wareegdaan ayagoo u koosgareeyay markaan xagga dhiiggooda ama dhiig yari hayso ama xaalad kale ay ku jiraan ay u baahan yihiin in ay helaan iron irondaas ayagoo u baahnaa marka waxay ka dhex raadinayaan ciidda dhuxusha iyo waxyaalahan kaleeto marka waxaa la yahaa ciiddu taasi ay cuniso in meel saxaro ay ku saxarootay yaanyuurta oo qabto infectionka la yiraahdo toxoplasma ay ku saxarootay ay ku aadaa dhici karto haddii ay ku aaday marka waxaa dhici karta si toos ah hooyadaas inay infected ay u noqoto saa darteed markaan way ku wasaqoobi kartaa wayna ku qaadi kartaa sign and symptoms asymptomatic saan hore usoo sheegnay waxaan dhahnay waa asymptomatic bad laakiin flu-like symptom waa sida hergebka loo yaqaano flu-like oo kale qaabka hergebkii oo kale toos kaga bilaabanaa qofkii waxaa lagu arkaa fiver qandho in lagu arko malaise asagoo dhan inuu noqdo qof markaasitii jirkii oo dhan uu ka noqdo mid ka caajisan oo jirkii oo dhan qof caajis oo kaleeto uu dareemo oo noqdaa laga yaabaa limfo adenopathy sidoo kaleeto lymphaticki marka wuxuu ka naqana mid uu ka xanuunsado oo cudure u dhacanu naqana sidoo kaleeto waxau kale noqon karaa neurological involvement in immunocompromised dhanka neurologicalka dareen ahaaneed inuu ku nuglahaadaan ayadoo markaas u sababaayo difaaca jirka cadaadis wax uu soo fuulay sababay u noqonayaan dhanka nervihii complicationada marka lagu arki kara maxay tahay waxaa lagu arki karaa complication ah congenital abnormalitiesa lagu arki karaa dhanka congenital ahaan xaalad qeylila-aadi ah inay ku imaa taasoo loo yaqaano markaan chorioretinitis geesaha indhaha xaggooda retinaha infectiono inuu qofku cunugaayar ay ku dhacaan intracranial calcification gudaha cranialka oo ah laftan ilaahay ku manaystay maskaxda inuu markaan calcification ay noqoto oo markaasi tii qaab kaleeto ay u samaysmato markaan marka waxaa dhihi kartay carcinoma inuu qofku ku dhaco waxaa kaloo dhihi kartay markaan waxyaalihii markaas adkaynayay calciumti waxyaalahaasiti inaysan samaysmina dhici karto oo xaalado kaleeto markaasiti uu ku wajahnaado hydrocephalus waxaa dhici karta markaa madaxi qofkii inuu ka weynaado oo biyo ay ka galaana dhici karto madaxweyne uu noqdo hibato isbilino magali waxaa weynaan kareeto beeryarihii iyo beerkii a qofkii ka weynaan karo nemoni waxaa ku dhici karto nemonia ku dhici karto qofkaasiti thrombocytopenia thrombocytkiina marka waxay noqon karaan kuu markaasiti yaraado cuduro ay ku dhacaana noqon karaan waxaa kaloo haddana ku dhici karato sida hore ugu soo hadlanay lymphatic inay ugu dhacaan waxyaa la yiraahdo cuduro inay ugu dhacaan myocarditis myocarditis oo ku dhici karaa qofka oo ah markaan murqihii wadnaha qaybta hoose inay ku dhacaan waxyaa la yiraahdo infection inay ugu dhacaan ventriculomegaly
waxaa dhici karta markaan wadnaha xaggooda ventricleski inay ku dhacaan inay waaweynaadaan ee ballaartaana dhici karto. Necrosis valley waxaa ku dhici kara markaan madaxa xaggiisa inay noqdaan kuwa markaan aada u yaraado madaxyadii door oo kale qofkii uu noqdo aa dhici karto. Waxaa kaloo ku dhici karta dhanka caloosha xaggeeda inay biyo ay ka galaan waxyaa la yidhaahdo asaajis, qofkii uu ku dhaco madaxa xaggiisa biyo inay ka galaan dhici karto waxyaa la yidhaahdo asaajis qofkii uu ku dhaco. Hooyadii xaggeeda waxaa dhici karta markaan waxyaa la yidhaahdo primajorate, cunuga marka waxaa ku dhici kara waqtigiisa la gaarin inuu markaasiti ay noqdaan kuwa dhalma ama ay soo tuurto hooyada asoon birmajuur ah uusan qaangaarin cunugii la soo tuuraa dhici karto. Intrauterine growth retardation aa dhici karto, aan kasoo hadalnay dhibaankii hore ama casharadii hore aan ugu soo hadalnay, waxaa ku dhici karta complication ahaan uu u dhici karo cunugii. Stillbirth soo kaleeto waxaa ku dhici karo stillbirth waa casharkii hadda aan soo qaadanay oo ahaa cunuga ka weyn da'diisa inta caloosha uu ku jiro 24 isbuuc gestational age-ka intuu ku jiro oo cunugaasito dhintay ama lagu dhalay asoo dhintay, kaasa marka waxaa loo yaqaanaa stillbirth, cunug waqtigiisa la gaarinbo soo baxa ama midahana ku soo baxo ama baha loogu soo saaro. Investigations maxaa markaasiti laga baaraa? Hooyada waxaa laga baaraa markaas seramka laga baaraa serologiga, oo markaas laga baaraayo toxomycosis serology, oo markaas laga baaraayo waxyaa la yidhaahdo immunoglobulintiisa laga fiirinayo. Immunoglobulinta marka waxay u kala baxdaa shan qaybood, waxaana loo soo gaabiyaa agmit, waxaa la dhahaa loo soo gaabiyaa agmit, AGG, AGA, AGG, AGM, AGE, AGD, agmit. Soo dareed markaan shantaas qaybood markaan waxaa laga fiirinaa laba qayb ka mid ah oo aad ka baaraysaa marka serologiga IgG iyo IgM in first trimesters if possible, saddexad bilood ugu horreysa hadday macquul tahay. Soo kaleeto waxaynu ku xiran tahay kuwaan inta badan qalad ay ku sheegi karaan. Haddii la helo qof macquul ah oo experta oo ku fiican waxaan, haddii la helo mooyaane inta kaleeto qalad lagu soo saari karaa maana. Saa darteed waxaa kaloo fiirinay ultrasound detective abnormalities, haddii markaas ay jiraan aad ka baarisid xaalad khayrulaadiya. If ultrasound is negative, consider pharmacological treatment. Haddii xaaladda ultrasound-ka abnormality iyo waxyaalahaasiti iyo wax aad ka fiiriso dhan ay kuu sheegaan inay yihiin negative, waxaad fiirinaysaa markaan pharmacology-ga xaggiisa fiirinay markaan adoo u sameynayo treatment, daawooyina markaas u qoray adoo markaan treatment u sameynay. As below, if the maternal infection is fear certain, haddii sidoo hoose waxaan ku arki doonaa oo kale maternal infection-ka ay jiraan cabsi markaasiti ay ku beerayaan waxyaalaha laga arao marka waxay tahay management infection of mother AGM and marka hooyada marka waxaa loo baahan yahay inaad u sameysid management infection, infectionada markaas oo ahay hooyada of mother hooyadaasiti inaad ka daaweysid kuwaasiti oo ka fiirinaysid marka AGM positive haddii ay tahay iyo IgG negative inay tahay. If ultrasound shows no fetal abnormality, waxaa marka la fiirinaa ultrasound-ki aan saarnay waxaan ka fiirinaynaa markaan fetal-ka abnormality ma jiraa mis ma jiro, waa no, waa sidii aan rabno maana. Wax isbedela cunugan uu ku dhashay qeyrul caadi ah ma jiraan, aas-aas oo qaab kaleeta muusan ku dhalin cunugan sidii ilaahay ugu talagalay waay. Administer isbaramycin 1 gram 3 milliliter unit bio, waxaa siinaysaa markaan waxyaa la yidhaahdo 1 gram oo isbaramycin ah adoo markaas ka siinayo cadadkan afka aad ka siinayso 3 times daily u qaadanaya per day for 20 days out of 30 till term, ilaa iyo kasoo noqonayo cunugaasiti aad ku siinaysid ilaa uu ka dhalanayo cunugaas aad ka siinaysid markaan intaasiti.
if ultrasound suggests a fetal malformations hadii cunugi qaab kale tub u sameysmay oo abnormality ka noqdo marka hadda malformation qaab kale tub waasim consult woman and partner regarding termination or if termination is unacceptable to the parent and minister sadad marka malformation madam uu noqdo cunuga qaab kale tub waasimay oo idi iyo waalidka si wada jiraan waxaad kula talinaysaa marka in cunugaani iska soo rido if termination is unacceptable way ka diiday to the parents waalidka ya diiday administer u qor sulfadiazine 4 gram per day divide into 2 to 4 doses 4 gram kaasi maalintii inuu qaato adoo qaybanayo hal gram ama say ahayn lama garam hal garam hadii noqoto 4 doses ay ku noqonay 3 4 jeer ay ku noqonay hadii 2 garam aad u qaybisidna 2 jeer ay ku noqonay ilaa 4 garam la leeyahay maano 4 divided by 2 is equal to 2 maano 4 divided by 4 is equal 1 sadarin markaan 4 jeer inuu qaato ama 2 jeer uu qaato maalintii baramethamine oo 20 mg birthday waa u raacinay iyo sidoo kale to folic acid nuwaasine oo 0.1 mg per kg birthday adoo ku dhufanayo per kg birthday administer continue up to term ilaa iyo waxaan ay ka soo baxaan oo u weeyday markaan ilaa iyo cunugaas uu bananku ka imaanayo in daawooyinkaas ay qaataan infection from 28 up to 42 weeks hadii bisha lahaad la dhaafo bisha todobaad ama usbuuca ama third trimester inta lagu guda jiro waaye if ultrasound shows US ruuxa soo dhaxnay hadaan aragno waa ultrasound saadaartan marka hadii uu fetal abnormality uu noo sheego administer isbiramacin anterterum waxaan siinayna marka isbiramacinka if ultrasound suggestive of fetal malformation administer hadii aan ku arkayna malformation inay jiraan waa sida aan ka soo sheekeynay casharka aan soo qaadanay waa ay waxba ka mid duuna waxaan siinayna marka sulfadiazine 4 gram ah per day divided by into 2 to 4 doses and baromethamine 25 mg per day and folic acid no ora inina oo 0.1 mg per kg per day administer continue up to term recommendation mark maxaa lagu faraa lagu amraa inaad samaysid advice 1 the patient not to eat bukaanka waxaad ku waaninaysaa inuusan cunin raw or uncooked food cuntooyinka ahriinka ah ee khudaarta ah iyo kuwa markaas ay si fiican loo karinin inuusan cunin attention to domestic tasks kuwa baydaha gaar ahaan yaanyurta iyo wixii la mid ah inuu ka feejignaado taxaddar ugu jiro meeshay ku saxroonayaan meeshay waxay dhigayaan yaanyurtaas inay xanuunsan tahay in kaleeto inuu iskaga feejignaado iska ilaaliyo systematic transfer newborn of mother with IgM plus toxoplasmosis neonatological for father follow up saadar marka waxa loo baahayaa systematic transfer inuu sameeyo oo newborn kaas aan gaar yar hadda dhalnay ah ee hooyada xageeda ah inuu markaas IgM plus toxoplasmosis kaas uu ku sameeyo neonatologiga qofka markaas inta ku takhasusay neonate for father follow up inuu ku sameeyo marka dabagal dheeri ah Woman intolerant of biromethamine may consider trim sulfamethoxazole. Hadii hooyada daawada intolerant ay ku tahay allergy wax badan ay ka qaadisa la arko daawada yiraahdo biromethamine-ka waxa markaas intii loo beddela ama se u fiican labadan daawada isku daray trimethoprim-kaas iyo sulfamethoxazole-kaas intii la siiyo hooyada. aan loogu bedelaa hadiibo bayramethamine kaasi intolerant ay ku noqonayso hooyada
هذه بلازيو بيرومايتين وحال أركا مركان فالقالي وحلمي ده إن مركز SMS هويدي وحلقي بدلا مركز كوانا لو بدلا HIV in pregnancy definition هذه مركز سويدا وحيالي إرادو HIV يغبطو definition transmission of HIV virus from the infected mother to child pregnant mother HIV geeda waxa la dhaha markaan waa gudbin ay gudbinayso virus kale ila HIV ga from key mother the infected mother hooyada infection ka qabto ayna u gudbinayso jaal ana gaanyar oo hada caloosha ku jiro may aka way dhici karta during pregnancy inta ay urka leedahay ama dhici karto labo xilliga hooyada ay foolaneyso am delivery am markii la soo mootinayo ama breastfeeding samdaama soo banaanka joogo naaskeenu jinis hooyada ay markaas intee u gudbin karta unageed yar war gudbid waxaan dhahnay inta urka ay leedahay gudbin karta foolad xilliga foosha ay soo qabtay gudbin karta xilliga markaas intee delivery ga ama unagu soo gudbay gudbin karta indaasay joono adayo ka badbaadi aadan breastfeeding ka sitii mas nuujin da sitii oo ku siin karta ama ugu gudbin karta inta marka way dhici karta in hooyada sitii HIV ga ay ugu gudbiso cunugeeda risk of transmission alaas marka sitii ay ku jiraan gudbinta hadii hooyada high viral load viral ka duu ku badan yahay hooyada marka ay gudbin karta so a low CD4 cell count CD4 cell ka sitii markay la fiiriyo la xisaabo hadii ay noqdaan low ama mid markaas sitii hooseeyo way gudbin kartaa waayo riskeena uu jiraa marka prolonged labo foosha ay ku xal dheeraato waayo cunug waxa laga yaabaa inuu nadiif u yahay waxna uu soo gudbin laakiin foosha markay ku xal dheeraato waxa dhici karto uterine rupture inuu dhaco balse intii saas oo kale to complication oo bleeding ay maadaan sadarada bleeding gaas waxyaalahaas ay dhacaan marka waxa uu soo noqon karo ama ay dhici karto oo inas in cunugaas ay tiri leakage uu noqdo bleeding ama dhiig uu laqaa dhici karto dhiiggaas hadii uu laqo infected ka ahna cunugaas ay tiri bataatan cudurku uu qabo sadarada marka foosha inta lagu guu jira waxa dhici karto complications oo dhan okay and complications markaan waa mother to child transmission kama hadlayno HIV virus toos ah complications ay keenayaan laakiin waxaan ka hadlaynaa oo diirada aan saarayno oo kaliya during pregnancy cunuga iyo hooyada dhibaatada uu iman karto complication goos markuu wuxuu noqonaa hooyada iyo cunuga ay u gudbiso waa dhibaato maadaama ayda ay qabtay cudurka toos wuxuu u gudba cunuga investigations maxaa marka la baara serological test for HIV waxaa laga baara marka HIV ga serologiga serum kan laga baaro HIV gas after counseling marka la talina u sameeyo ka bacdi CD4 count viral load parveena marka viral ka load kisa in la fiiriyo inuu ku badiyaa in kareto CD4 count asoo loo fiirina marka low miya mise normal waa hadoo low yahay way gudbin kartaa weyn u fudud ah hooyada qof walba inay gudbiso baseline test such as full blood count renal functional test liver functional test in marka inta si tii la sameeyo full blood count iga la fiirina base code wuxuu yahay renal ki mashaqayna liver ki na mashaqayna in la test gareeyo la ogaado test for syphilis VDRL in syphilis ke labaro PDRL ka siti screening for opportunistic infections in labaro waxyaala markaas infectioniska ee fursada raadinay ee hada soo weerari karo in loo waayo cudur qaar HIV maadaama hooyada ay qabto HIV ga dila ma aha bis wuxuu sameeyna immune compromise oo sameeyna markaa immune ga markuu wuxuu dhigaa weakness uu daciifnaa markaa immune ga mar hadoo difaac oo daciifo oo waxba iska caabin kara waxa ugu yar ee ku soo weerar karo hirgabka hirgabka ugu dili kara wax kale iska wada abuu cudur infection aan qabtay ee qarsoonaa
kuwi fursad gaadayay inay markaas jirkaagi immune markaas ay tiqlaaf u sameeyay ama sayn kuwi position kooda ka soo tagay meel kale kuwi ku soo weeraray markaa ayga ku daciifnaaya tacbaan ka adiga ayga ku dilay saa dartid markaan ya abogenist infection ah oo markaas ku soo wajahanay oo uu muushay in la fiiriyo laga baaro kibaadina si warkin loo asmo altero sonography in qofkaas markaan la saaro altero sonographiga management management ee markaan waxa fiirineyna BMTCT protocol aan fiirineyna markaan HIV plus pregnant woman eligible to ART law markaan waxa uu nugul yihiin waxa eligible u yihiin u sharciyeysiin inay qaataan antiretroviral therapies inay qaataan All pregnant women HIV positive from 14 weeks of gestation without consider who clinical stage without consider their CVD count are eligible to ART for life. Sadarid markaan dadka qaba HIV positive ka ee hadana uur kale 14 isbuuc ayagoo markaas loo fiirineyna ma loo aaneynin WHO clinical stage ka sidoo kale loo fiirinayo CV countiga are eligible to ART for life waxay markaan u nugul yihiin ama loo sharciyay ama abuudaan inay qaataan ART ga daawada la yiraahdo antiretroviral therapy inay qaataan markaas intii loo ogol yahay this treatment must start as soon as possible after 14 weeks way marka daawadaan ATR ka ART waxa loo bilaaba isbuuca 14aad wixii ka dambeeyo darajimeen daawada uu qaadanayo markaan tenofovir 300 mg ama lavidin 300 mg ama nevirapine 200 mg sadarta markaan waxa la soo gaabiyo TDF plus TDC plus NBB tan goowaad waa tenofovir tan kalaatina waa lamivudine tan saddexaad waa nevirapine saddexdan daawo kuwaas inta laga soo gaabiyo hadii la calaan aragno sidaas markiina waa xasan and woman with renal failure maamada markaas renal failure qabto will receive waxa la siinaa markaas daawada la yiraahdo ABC iyo 3DC iyo NBB ABC markaan waa abi kafir AB waxa la soo gaabiyay abba C na la soo gaabiyay kafir sadar sida 700 mg waxa lagu daraa markaan daawadan la yiraahdo 3TC oo la yiraahdo lamivudine 500 mg iyo NBB oo laga soo gaabiyay nevirapine saddexdaas markaa la siina oo ayda markaas intii hadii renal failure ay jiraan maadaama uu soo sameeyay RF T sameeyay renal functional test uu soo sameeyay waxaan ogaanay in aysan shaqeynaynin saadafid daawadaana la siina pregnant woman with CD for greater than 350 who are starting treatment should be given regimen EFV in order to avoid NVB side effects. Sadarid marku calaasina daawada la yiraahdo EFV galasiina si loogu fogaado nevirapine kaasi si loogu fogaado ama NVB kaasi loogu fogaado sababtu waxa maytaa side effect isa waxa marka saameyn ay ku yelinaysa side effect darteeda NB those already on treatment with NVB should continue the same regimen. Hadii markaas intii dadka uu soo daaweeyay treatment with NVB ga oo u sii waday adoo markaas intii isla daawadii asoosisay asii waday markaa. Hadii aan wax saameynaysan ku yelan. Regimen gaasi nis markaa waa TDF tas oo tenofovir kaas ah iyo lamivudin kaas iyo evavirin si gaasita sine 600 mg oo sigma ku xugu damiyay ABV waa 600 mg oo sigma ka HIV plus pregnant woman previously exposed to a single dose of
NVB hadii qofka ama HIV ga positive uu ku yahay markii horena uu soo bandhigay single dose daawadan la siiyay halkan daawo bisa la siiyay qofkaas markuu waxa siinaysaa daawooyinka la siinay marka labadii daawo horaan uu soo sheekeenay la raacsiyey lopinavir iyo ritonavir keletra aa la isku dhahaa marka keletraasaa siinay oo 250 mg ah markaan TDF iyo 3DC iyo lob or aarta city aad u raacanaysid waa Okay, HIV plus pregnant woman with renal violence. Aad marka aan ka soo baxnay hadii qofku uu yahay qofka diyo CD4 kiisa oo ka badiyaa 350 ay ahayd soo galeeto hadii renal failure uu qofkaas abagafir iyo sidoo kaleeto lamafudiinkaas iyo waxaa la siinaa everaniskaas oo sidaa loo soo gaabiyo hadii uu ma mid renal failure ay tahay who had been briefed as exposure single dose on IVB will receive waadana hadii markaas daawadan NVB gaas ay tii la siiyay oo markii hore single dose ay soo qaadatay daawada salaasena recommendation maxaa marka aan nafara ama amra inaan sameeyno marka hore test gareeyso bukaanka in uu qabo cudurkan iyo in kale counsel latterly all pregnant women and partner for HIV at the first antenatal visit marka ugu soo booqdan ANC gaagi marka ugu horeysa latterly consider the following for all HIV positive mar walba diirada saar dadka qaba HIV positive kanaad ku sameysid dabagal woman in labor or conducting vaginal delivery laborka iyo soo kale inay conducting ay soo gudiso vaginal delivery in la soo sameeyo vaginal delivery ga falo no halgaaba marka hooyada city in la tanin loo sameeyo avoid early rupture of membrane less than 4 hours before delivery marka loo baahan yahay imaruba iska ilaali sooyada early rupture of membrane in minkeeda waqti hore uu dilaaco less than 4 hours before delivery ka hor 4 saacadood intay san dhalin ka hor avoid assistance in sterile delivery ka fogow qalab inaa ku dhalisid hooyada haday buu ogtahay HIV inay qabto waayo dhibaato badan ma iman karo dhigbaca sala diidin yahay soo galo xal diidin yahay cunugina inaa qaatsi sala diidin marka wax mar walba la leeyahay ka fogaaw waa in dhiigbax uu san dhicin mar walba waza fitas immediately after delivery with calcidin 0.25 in water 0.25% in water adoo ku dhaqaay cunuga markuu dhasho ka bacdi daawo la yiraahdo calcidin 0.25 in water biyaha adoo ku dhaxdaraayo 0.25 kaasiti aad wax ugu qasisid biyaha ku qasisid ka bacdana aad u dhaqaysid cunug yar for HIV positive mother waa we suspect high viral load hooyada markaas ay tii aan ugu shakinay inay qabto high viral load ka waxaan la raaxay markaa in labor inta lagu jiro before rupture of the membrane and will not to breastfeed hooyadaas markaas ay tii waa inaysan cunugeeda muujin sababtu maxaa waaye waxaa dhici karto in cunugeeda infection ka ugu dhis sadexdii macallin waxa la fiirinaa markaan waxa la yiraahdo viral root keda la fiirinaa soo kaleeto CD 4 keda la fiirinaa sales keda hadii markaan CD 4 sales keda low u yahay soo kale viral root kiisana high u yahay waxa la leeyahay ma nuujin kartid wili hadaa inta badan CD 4 kana ma qoseeyo had madama nas nuujin la yahay cunug banaanka uu joogo waxaan fiirineyna viral root ka fiirineyna markaa viral root ka hadii high u yahay it means mala nuujin karo cunugaas hadii kale uu gudbaa sidoo kale to labor waxaan ka doorbideynaa naftirkiisa si serious section
in hooyadaas ay dhasho waxaan ka doorbideynaa cesarean section is considered aan ka doorbideynaa for prevention markii loo xasmo mother to child transmission prevention mother to child transmission saysaa u dhicin waxaan ka doorbideynaa cesarean section maadaama fiiralkeedu uu yahay high adherence to counseling waxaa jirta markaa in hooyadii la rabo inay la qabsato la talinti la siiyo treatment daawadii ay la qabsato nutritional counseling la talin dhanka daawooyinka ahan aa siiso recommended period of breastfeeding is 18 months waa lagu amraa markaa waqtigii naaska ay nuujinayso inuu yahay 18 months ilaa iyo 18 bilood insha allahu tacaala next period waxaan ka bilaabi doonaa hepatitis B during pregnancy aan ka bilaabi doonaa adoo ibn insha allahu tacaala intaadaan soo dhaafnay insha allah next period waxaan ka bilaabi doonaa hepatitis B haddii lacala su-aalo ay jiraan waa soo dhaweyna adoo ibn insha allahu tacaala